Iris, makan alat dertan, ya? Itu hasil makan dengan nama sekuat kali. Bela aku dah. Wahai dontin, wahai istimali kertin. Laba laba, isku kasa. Hai, hei, maharta isku kasa no? isku qasa waxa arti isku qasa meeshan buuqi kiya karna oo ka furno aniga ma buubaan ma fahanteene meeshan la wax kasta aan ku xalinaya aniga fikrada aasi aad u majeclaan laakiin sidee ahaataba aniga hada waa inaa iska aqbalayna marka waayahay kala idinka hadii aad igu raacdeen dalabka waan sameeynaa waayahay isku raacne aniga hal fikrada ahaa fikradaas inuu waxa taa xayawaan kala duwan soo gadeena markan soo gadna kadibna kala raq qurux badan saareena sidee waragtiin sax waa fikradaas waa inaa sameeynaa saxaabe waayahay إن حيوان وعيه مرودي إن أي إيه بطريق ماي ماي متى كسم الله بحنو إن محايا لي هاد دكور ماذا حاكو حنوني واحا ناخذي كدبني قشن خوف كان كودح أركي سيادرتيت مرة وكاس إنا سمي إن أولا هو سحان تا حيوان حوا موقتا ديدين هداك اللي جانا كبار ها ها وسحنتها وسحنتها رنتها ديدين كبير لو مكتها ترتيبه وسعونا حتى 8 كيلومتر مجري كرو سوزان إن كورم بالجلين قدام لبدنا داس لسوق حوينه أنا ما سيدوه ساني سيكولته محن كوجه إن أنا قد تسمع كل ما أنا أسدهاي. هل مرة كلي لو ذي أنا أسرعنا وقتنا نصوت قادنا. وهدي أديك أدرب تدلي معناه كوده. هدي أربتا ربتاك ما كان له سنة. هاي ويل جدا كنا محيي قصينا وأسرعنا دب حنا واربا قحوة سام بكيه لا مو كده. قاب كدرت أديك أدرب سيدي قاب كدي وجوه بس لا بد بيقول حني. هاي وأسرعنا مرك صورة قلوة. أوكي. وأنا أشكر على سما. إن مال قولي إنك أقدر وأنا فدي سنين هاي. أوكي مو. هاي طبعاً وأقولها أنيجا. واي هاي. مع السلامة يا. أسيدوك له. العك طاية لا تخطر على نخنس يا بل وأوكي أنا. أخبرتي أذي في عنده هواي وأوي سمياني ما يوير كيجا وحير أنا قبوبة إقل لأنه وحدي بقى تعملها وهو بتاسوما هنا في عنده لكن ده هو جذوذي هنا هواي ما يوير كيجا محاوي السبب تانو أوي نايو وي سيدة سبهاتو وأقولها إن وقت أباها يا مانتي ماذي ألابتي سودانا وو أرورسة دي أنا قويل كيغا وحانو ملينا يا وح قرغان إني سنوغا هارين وحونا ربي سيدخسيين وميشان وغطاقا إساقا هو يعني وامك فهم اللاعبة فالوين كأبيها كبحين جرتي حدو سوحرتا إيغران دروك أنا جا مسكح ذي ذو حياة كسر دعي سوسان يا أباها رنتها بينكي محي هذا كوا ذه اللاين محسوسان تهاي ها معناه قبته حور سوسان مالنكاس أباها يكو خيلني سوحنا لهد وحول بويس كنا ماذين مالنتها سد ماذين مالنتها وينه وحي أهد مالنك آسي شلك إيجليزي معناها أرنتاسي وحي ودع ذي السيد وحول بينا إدما ذينو كاله معناها سحر بريع عمل يودع ذا أرنتاس واي هاي وان فهمي محاك لو مقاشي محاك دقاها وكو مقاشي إنا نوغا ذا أرنتاس وحك لو مخلين تيدك لاني قوي أركين وحي نوغا ذينا ماشي جو أهن مالنتاس وحيا لاني قو سابسن كمهل ليني سوماءها جعل إيه وحيا لاسن وجي قوذة كمو موقن سواماها ويل كيغة مايا
waxba kama ogin taas. Macnaha labadooda waxyaabihii hore ayay ka hadlayeen, sidaa darteed hooyo adig intaan ka badan haysa murjinin. Hooyo, aan hadda waxaan rabaa cunto inaan cuno aniga. Adig baahi ma ku haysaa cunto? Miila cunaysaa? Maya, wiilkayga waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Laakiin yaab badanaa ninkayga maxaan ku sameeyeyne? Waxyaala aan jirin miyaan guriga uga buriyey? Waan wareereerun ahaantii. Bal fiiri fariintan wiiftada xaqiiga timid. Hanii Suusana fariinka sugaay, bankigaaba fariin ii soo diraa miya? Ma waalan yaasii? Aab, adigoo raali ah su'aal ma ku weydiin karaa? I weydii. Adiga dhab may kaa taana bush ma furaysa hadda? Waa iga dhab. Muujeedido alaabtaydi sidii ciyaalka iskoolleyda camal ayaan u soo qaatay raashin safari, maxaan gurigaanu ka. Laakiin labadaa barxiriikina wuu ficinaya. Maxaa dhaa aabe, xoogaa farsamo kale may kaa tahay? Adiga laacibaataa laguma aamini karano. Fiiri, sheekadan jillin waa soo mooda wiilkaygii. Runtii aniga waa dhibtoodayaaqee. Anii jacayl ku noolaanahay caadif, haddaad maqashid waa nin jacaylka ku nool. Laakiin meeshan subax, galab, habeen, ishe, qaday quraacay casho qaylaan la isaga dhigaayaqe. Madaxiyaabay xanuunabe shimeen raacaysanaan. Waa saxantahay aabe, ani waa ku aaminsanahay, guuraysa marka. Haa, waa sax inaad ku qanacdo, waa ku qasbantahay. Suusan fariimahada ma ka jawaabaysa miya? Maxaa ku dhacay? Waaba la yaabanaaba, waa ii soo jawaabin laada. Wax ku dhac maaqanaani aab, adiga isdiljaaq, maxaa ku dhacay? Xoogaa waxyaa dulqaado. Maxay tiri isdeji? Ah, seen isu dejina. Aniga korkayga dhanba kulayl ayaa ku shidmayaaqe. Qofkaas hamuun weyn aanu qabaayaaqe, ma isdeji kare aniga. Adinka fiiri, waanba idinla yaababa, jiilkiinnaan cusub, sabarkiinna saayid. Bal fiiri hadda, midka kale gabartima raasa ayuu jecel yahay, mar waas dagaalaya, mar waa heshiinayaan, asigana sabarka saayid ayuu u badinayaa. Waa waxaan la yaabanayaaqe. Maxaad ka samaysantiin adinka? Annaga sheekadaas ma nagaayaaqe? Dhaqsiba kulaylka inaan wax ku kala jarno ayaan jecel. Fiiri aabe, durooq waddo kasta wuu isku dayayaa, nin joogsanaya ma aha. Qaab kasta ninkaas wuu samaynaya ogow adiga. Sidee? Mid aan ku sheeg aabe, sanad kaa dhalinta waxay isticmaalaan social media. Durooqna wixii ku soo dhoc isaga wuu samaynaya, aniga ka hubo. Hay, maxaa waay? Micnaheegu wuxuu yahay adiga haddii haysta ka waran bal. Suusana oo qaaday hees aad u macaan, inay ka heshaa laga yaabaa. Waayo isaga xitaa wuu heesaa mararka qaar. Hees maad tiri? Hees aniga shaqadaydaba waayaba. Hees ku noolaanba aaba, farxaddaas anaaba layga soo gaara ka waran. Wiilkayga aniga ganacsada xilligan haddaan ahaan lahayn, waxaan noqon lahaa fannaan innaba caadi aanan ahayn oo buumayaashiisa ay qaali yihiin. Laakiin social media maya. Maxaa dhacay laakiin? Dhinacyo badan ka fiiri. Dhinac waa nabhaad oo qarsoodatan ninkaan wada shaqeyno iyo Suusan xiriirkii ka dhicay marka toos looguma diri karaya? Caadi waayo, waa loogu diri karaa. Maxaa dhacay? Sidee? Videoga laga duubaa, kadib waa la habeynaa, WhatsAppka lagu dirayaa kadibna. Oo, waa fikrad fiican. Okay, wa ani hadda waxaan rabaa haas oo cajiib ah in qalbigay ka soo maacato. Adiga waad iyo duubaysaa si qurux badan, aad igu habeynaysaa, ka bacdina video baan ku diray. Way ka helaysaa haddii aad leedahay, waa samaynaa aniga. Weliba si khatraan kaaga duubaa. Waa isku dhammaatay sheekadu. Hadda waa in aan haas beel la alifaa. Waa barweynaaba. Haddaan raadinaas waa barweynaa. Maxaan dhahaa? Suusa, Suusan nolosu waadiga laanta nolosu muwaaye. Hay, Suusa, Suusa, waa isku dhammaataan ku yiri aakhe. Innaba caadi maa wiilkay. Hay, Suusa, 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 Suusan caadi maahan ku yiri. Isaabi, isaabi, isaabi. Qeyr allaha ka dhigo, quruxlo waa noqotee. Wallaahi khatara iga dhigta hor yaa saan dhayna u qurxoona mis moodeynabe mis lacagta wax. Halo, halo Cumar, anigii abikey amala hawarsa waxaad ka doonnay adigana horaa ka baxdee. Sidee wax u jiraan? Arrin emergency ay soo baxdano sidaasan u carare. Laakiin raashin maada cunine, adoo baahan se u shaqeynaya marka. Arrin degdega macnaha ii soo baxday kow dheh adinkale iska cashay.